السلام عليكم أصحاب الشرف بدن سودة وادا سيدا دو جيدين بمقالكينا مانتو وكدوين يهي كوي هوري اي عدك كلية اها مارك واري واحد مقل جرتين او كلية عدكيكا مرسا هاد وحاك صوب بيري مقالكيكا صوب تا كدن بيسي وحا عصب وحي يهين با واحد كو غان دون تعال مقالكن مارك لسودة وادا يوتيوب وحان كو جري مدوس دحسانو اخ او مقالكي يجي وغري وحان سو جري بلوغي سند كالاودكن إلا باتنكا aniga markii hore ka bilaabay taariikh macluumaad iyo dhacdooyin kadib waxaan u bedelay inaan soo koobo filimada animated ka ama kartoonka ah waxaan sida ku waday muddo sanad ah marka waxa la gaaray xilligan jaralkeen halkan ka balaarin lahaa oo taariikh ha noqoto macluumaad iyo xog ha noqdaan wixii markaa socda ama update ah oo waxtar leh ha noqdaan ina inta iyo kuwa ka badan oo faa'iido ino leh ama xog aad kala bixi kartaan aan idin soo gudbiyo anigu gelin doona waqti iyo dadaalba marka asxaabti safarkan iskala soo bilownay bilowgii iyo kuwii nagu soo biiray intan kartoonada turjumi jiray iyo kuwa cusub waxaan ka rajaynayaa inay sidii hore ii garab taagnaayeen ee wixii wanaagsan iyo muuqaalada ay jeclaayeen inaan u soo geliyo isla mid ah inay haddana ii garab istaagi doonaan oo dokumentariyada taariikhda iyo xogaha aan u soo gudbin doono igu taageeraan oo halkan ii soo raacaan waxaan sidoo kale inoo sameeyey facebook page ay ku qoran tahay daada baro kaasoo sidoo kale soo gelin doono muuqaalada aan youtube ka soo geliyo waxaan idinka codsanayaa inaad halkan ku soo biirtaan oo iskala socono mahadsanidiin mar kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad iila socoteen bilowgii ilaa iyo iminka oo inagu xidhan yihiin 30,000 oo family ama walaalo ah mahadsanidiin 1,100 jeer waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalada iyo dokumentariyada aan idin soo gelin doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh